dhinac kale maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Docol ee gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay biyo-la'aan soo wajahday dadka ku dhaqan halkaasi kadib markii u dhawaan jabay ceel biyoodkii laga dhaansan jiray biyaha. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta arrimahaasi in ay ka qayb qaataan. Wariyahayaga Baashi Cali Xaashi ayaa warkan noo soo diray. Halkani waa deegaanka Docol oo 40 kilometir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana maamulka iyo shacabka deegaanka ay walaac xoogan ka muujinayaan biyo-la'aan baahsan oo iminka ka taagan deegaanka Docol kadib markii uu jabay ceel biyoodkii ku tiirsaneed nolosha dadka ku dhaqan deegaanka Docol iyo sidoo kale deegaanada miyiga oo hoos yimaada. Abdulqaadir Warsamayare, gudoomiyaha deegaanka Docol ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug kaasoo ku aadan in gargaar biyaha lala soo gaaro deegaanka Docol oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ha ahaato, midda Galmudug ha ahaato, Islaamka jaariyadaha u dhashay meesha, waxaan ogeysiinaynaa inaan ceel meesha ku hayn oo ku rajo xunnahay. Ilaahay waa fiicnay karaa, laakiin kuma rajo fiicnin inuu dumay baan qabnaa. Sidiisaba shalay markii aan rabnay inaan soo bixino oo la soo 40 mitir oo kale banaanka la dhigay, buu xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi diiday, hoosna u laaba diiday, korna u soo bixi waaye. Dunta qabsatay inay tahay baan u aragnaa. Islaamka marka saasaan dadka ogeysiinaynaa, dabeed iyo daaqal bay ogeysiinaynaa, dowladda federaalka ogeysiinaynaa, midda Galmudug ogeysiinaynaa, reer Kaalkacyoodka ogeysiinaynaa, Islaamka ogeysiinaynaa, jaariyadaha dabeedda naga jira oo dhan aan ogeysiinaynaa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Docol iyo sidoo kale deegaanada miyiga hoos yimaada, kuwaasoo walaac xoogan ka muujinaya biyo-la'aanta hadda ka taagan deegaanka Docol. Isha macalina, waad arkaysaan halkan waa ceelkii Docol 17 sano dhisan yahay oo meeshaan badan yahay, waa ka tegid weyne sida muuqata. Haddana ilaahay si kasta iskaa lagu soo celin, waxaan rabnaa oonkaana saameeyey dad iyo duunyo iyo waayeel iyo caruur iyo culimmo, waxaan maanta anagaran ka hadlaynaa oo iskugu nimid. Oo bamkii 40 mitir aan soo bixinay tubooyinkii waa istaagay, inuu hoos u laabtana waa diiday, inuu kor u laabtana waa diiday. In hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah iyo wasaaradda biyaha Galmudug iyo dowladda federaalka in ay ka soo jeegsadaan dilagu dadkaas masaakiinta. Biyaha ayaa kaalin muhiim ah kaga jira nolosha bini'aadamka, waxaana bulshada reer Docol ee gobolka Mudug ay dalbanayaan in gargaar degdeg ah oo ku aadan sida ceelkan dib biyihii looga heli lahaa lala soo gaaro. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Docol.